إلهي با مهده اسموك كينا هالكار مانتا لباتان سنة كبعدي كل مية لباتان جيرا و لباتان جيرسدي بمان بعد كل مية و دافا دون كل مية لباتوكتا انت هالكار فردنا dalka gudihiisa iyo dibadiisa iyo caalamka meel ay joogaanba assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maanta waa maalin farxad leh oo taariikhda qaranka Soomaaliland meel baal dahab ku qorbi doonta kulmiyana uu Ilaahay ugu mahadqaayo oo uu dabaal degayo sanad guuradii xisbiga kulmiye ee 20aad maanta anigu hadalkaan galaya waxa weeye in kooban oo ah taariikhda kulmiye iyo wuxuu soo maray 20 sanadood oo appointment aan la bidul balash la soo qaadayo maalintii ay ahayd aan gali karin taariikhdeeda kulmiye waxa la aasaasay 22 May 2002 muddada maanta la aasaasay 2 cisho ayaa ka hadsanaa maalintii ay xurmeeyeen ururadii ugu horeeyay ee la diiwaan gelinayay duruufihii ku abuurmay kulmiyaha iyo xaaladiisii waxaa laga dhaysan karaa oo ku jirtaa iyo meel kasta khudbadii uu ka akhriyey odag iyo aasaasay xisbigaasi maalintaa isaga oo sheegay duruufaha ka horeeya ururada la furayo dalka Soomaaliland iyo markaa duruufsii uu ku jiray adkayd ee ahayd markii uu geeriyooday Allah u naxariistay madaxweynihii hore gudoomiyaha uu xisbigay udub Maxamed Xaaji Raaci waal geeridiisii ka bacdi oo uu dalku markaa xaalad murugo ah ku jiray ayuu khudbad ka akhriyay khudbada waxaa ugu muhiimsanayd oo ku soo qaaday waxaa nagu kalifaya inaanu xisbigan aasaasno si aynu tiirarka dimuqraadiyadda iyo siyaasadda furfuran aynu mustaqbalka ugu dhigno Soomaaliland inay ku dhaqanto sidaa darteed waxaanu maanta ku dhawaaqaynaa inaanu xisbigan kulmiye furay oo uu mabda'iisu ku salaysan yahay 3 qodob oo waaweyn oo ah jiritaanka qarannimada Soomaaliland wadajirka iyo wax wada lahaanshaha dadka reer Soomaaliland iyo nabadgelyada iyo horumarinta dhaqan dhaqaale ee ummadda reer Soomaaliland 3 tiir ayaanu kaga doonaynaa mustaqbalka fog waxa Ilaahay mahadiya 20 sanadood ay Soomaaliland ka jirtay dimuqraadiyaddu in xisbiga kulmiye xisbi ahaan uu fuliyo mabaadi'da Soomaaliland tir dhexaadka waa xisbigooda 50% in ka badan in xisbiga kulmiye hawshaasi keligii uu fuliyay oo xisbiga ka wadan uu dheeriyay xisbiga kulmiye markii uu kaga waxa soo maray ilaa maanta 2 gudoomiye waxa soo maray 2 madaxweyne xisbi kale oo 2 madaxweyne soo marayna ma jiro kulmiye mowaan xisbiyada udub Maxamed Xaaji Raaci galuhu ka geeriyay isaga oo tartan udub ku gelin marka hadda riyada qura ayaa xisbigeedu madaxweyne ku noqday waxa soo maray xisbiga kulmiye 12 ku xigeen Allahu naxariistay waxaa dhintay Maxamed Saalax Nuur Fagar oo dhintay Allah yarxamu oo ducaynaynaa waxaa dhintay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle Allahu naxariistay oo ducaynaynaa waxaa dhintay Muuse Diiriye Ducaale Shiine Allahu naxariistay oo ducaynaynaa waxaa dhimatay Siraad Cali Yuusuf Allahu naxariistay oo ducaynaynaa waxaa nool oo xisbiga iskood uga tagay
محمد حاجي يوسف أحمد وابية عبد الرحمن عبد القادر فارح ولبض ونول ويوبو إسكود واتقي وحنول مدحونا كحيقينو مانتا أوتشوبا أوشقال يحيا محمد كاهن أحمد أحمد عبد الحسين محمود حسن سعد ساكن حسين آدم عدى أفرطا سنة مانتا حلكا هيان مدحونا كحيقينك عبد الرحمن محمد سريعي وصوى هم مدحونا كحيقينك حركي مدحونا كحيقينك شقادي مدحونا كحيقينك نوو هيا وحصو مري كحيقين دون انتاسا هايان حزبي هو حصو مري وحلقة سوق ابتاي صدح افر حوم هيا لبو وي نوريهين لبو وي قوردان الله نحرسته داود محمد قيلة الله نحرسته حوم يكحيقين كي كوبا هو الرؤية حزبي كيسا حسن عيقا الله نحرسته وانا كي كحيقين حسن سعيد يوسف او حلقة كوهيكي او توقع ما تنين او توقع انا ونوريه هاي إبراهيم أحمد رابي وصدر حركة ورئال وريقين يساه ورواتوه حزب كل مئة وحو قبطي أفر شلويني وحافلها يا الله حزب يقول أفر تيسي شلويني قبصدي وحو قبصدي حزب كل مئة لح ولا نحاء شر أوق ولا نحاء وحافلها يا الله حزب يقول انت أسئل لك وقراد حاق بصدي أنا بقريك يا بحي حزب كل مية وحا كانوا تاريخ سكو حربا وكوفانا يعني حزب كانوا نديري هاي وحقيقة ويا أرقى سياسة دين ويا أرقى حالينتا خلافات حزب سومرا يكو وقران كبا حزب كل مية إن بلنبا لو بقي خلافية السياسة هو إن با سومرا مر ولو خلافه اسد عام بحزب الكلبيه دد بدن با او بقايي عادو سنه واد وراها انتم مشحره حزبيه مانتا كلبيه مانتا ودنت لبا كلو صدخدي مر ولبا وحا حسين بدن خلافه وحا كو دحي جيرين مرشح مدحوينه كخيغينك ايي او بداي خلافه ودعه لبا كلو صدخدي وحا اسا سو شرحاي سادة حوالي أو كحيقيني وحزب الأسوة شرحي عبد الرحمن أو علي فارح مدحوين الحقيقين كي غراء أها إيو الله نحرستاين عبد الحسن بيري يا عبد الجاري ترتك مركي لبلابي أولوس عدي عبد الجاري ممكن ترتكي وكبحي كوح وين أو كمية عايز بولا نقاق ترتكي مركي وحوالا قلي عبد الرحمن أو علي إيو عبد الحسن بيري عبد الرحمن او علي صوبحي عبد الرحمن عبد الحسن بوني انت لا سوتي وا غوست كل ما وا كسو كبتي ارنتا لبا كل يسيتي حزب كل ما هدانا اسلام مرشح نمدا كخيغان كحزبغا ايا واخا كدعي كل ادق او اي كو كورتب بركي دمبا اسو سو هارين مجاهد ابراهيم دغوري انو انا في بوريستي إبراهيم الله هم بليوي منا ضد المالتا شروينها إسراء سنة كا أيد وحال سوت وقولي ده شركة برعاء واحد كل حيجين كحزب يسوع شرحي أفر عظمي عبد الرحمن وعلي باشو فارح وإسلام ركيو وبني عظمي تاجيرو كبحي يسيري من أحمد كحيجين كا doorashada soo waxay tii ugu adkayd ee kubiyey soo marta tii ugu adkayd ayay maalinta ahayd markii shirkii la soo galay taariikhda waxyaalaha qolkood in la sheegay wanaagsan maalintii arinta fooska la gali doona waxa la isku qabtay codka ha lagu qaado qarinsoodi iyo gacantaag waxa kala dooda la keenay simple majority lagu kala baxo iyo absolute majority law kala baxo galabti madaxu inay marka gudoomiyaha xisbiga ahaa isaga murashax buu ahaa jeerka buu qabanay wala fariisiyay hada murashaxa ana ku fogaankiisa ugu soo baxsatay baasha qos iyo soo fadhiya wala ragay kala ciidda joogtay galabti baan soo noqonay waxaan ku heshiinay barito inaan codka gacanta ka dhigno waa score aan aadami abdullahi xamar oo ali sayriici
باشي انت كلمه شفتي انا واحد بلاقى ايران كت انه كنت هبوي كبار لقتها شذي مركز صفقي على صار قال إيش على صار شكله صار فريستي أشرك فري أنا أول كنت واقع كلمة دي واقع عن تاج أنا أورنن المرة يشرك وح نقط وأنا هبك دور شذو أيا قيدن فهم بيقولين عظمي عبد الرحمن هو عليه يو حلو في كورن بنا قدر يعني أنت زوجة مستريني واحد نقطنا كارم كي أو كوبي اللي بتنير يجي شركه بقى سيشعر يا بان فوق عضيضاتي سريع لك سوى بحق حقيقي الا ما تريد بشوكة بشي رمضان باكو حقتي بشي رمضان نوحا فرقنا هناك امباسر سيانو دوينا مشكلة دا الهي مهدي نمان رد حوقيسي نمان رد وردن نم يلا بمو يعني والا صون اغلي دورشتنا وحالا قال رجينا كأنه نقع عروا مالتها مركانو بالوفديني أولي ورحبانا أنا صدو كيدي سام ترحاو ببحيني إلا أنا بقول كي بس سيديت انكوش إلا رجي أنا كان بيكي قال أنا وصدا واحد كل حيجي خلافاتك شان إيا طولانكي لما كن يشان إيا طولانكي لولا أدق أدق أيا كان دعاي مرشح حكو حيجي دوري أحمد سيلاوي ومركا إسويرو سريح مايو إدي كحر الهيد kad badan ba orday halka ragii aadi outer talay caaw maanta waxa iga soo jeeda abdul aziz waxa samaraal kan fadhiya ragii cidii soo kaay burxeena oo ragii ka soo haray intii kala way baxsatay markii laga adkaaday maxamed bihi yunisba kamid aha aniga ku jiray rafaad badan ba la soo maray xukuumadii iyo odayga axmed siyaadana baal dhuxu istaagay bar waa la ilaahay walaa islaam baal dhuxu istaagay لكن حكومتنا وكالة صفتي من بني بان مروتيي ولدي معارضة آت ودوش الوقس لو واحدة كلية وكالة ولي يلو بيقو ترى باتي فردي سجرية إيانا أو ترتكي تتكى مدحة ترتبع إيه إنو سيلاهي ومدحوني فريك كاد يرتو نغضو أي ميل وعن مريان أو قعمة بضان أو خلاف حاليا سو قرين أيوه بها مركلية وزيري كالبار إرسان قرية شقاد وكبح وزيرو خلط بيقالين عبدو خلط في الحساب وحوقة دول البرلمان يهو هذي وزيرو ورساقية دول دعيسو دي البرلمان كوها انتو قفل الساقع عام قولنا احمد سيلاينا كاسكما قاسينا وفر مير رساقية هاو وما تبتير هادا المقعابي انتو دول وزيرو بمقعابي دي تانا قولي ترتكم بس كسو حدي ترتكي مدنا كمانات كان اسمنا نائرين صاحب بدي رقيلة ارتمائي waagu ma hadqayaa waa iga haleen waa igu duceeyeen qaar kood oo Soomaali ka mid ahayna ilaa maanta ay garab taagan yihiin iyo maxamed buuxo islaamka sidaa ila shaqeeyay taasina waxa ahayd guul aanu xisbi kulmiye kala kulmin inuu goolayto isugu yimaado gacan loogu wataago manaasibta xasaasiga ee hoggaaminta umar walba khilaafka dowlad isku dhameeyay maanta dad baa ka shakisan oole kulmiya khilaaf baa jira iyagoo tartamaya usaysta kulmiya maanta isbedelka soo socda aniga taamkaygii guddoomiye xisbiga dhammaad ku dhow yahay dhawaan dabcan dhawaan sanadka gudiisa waxa diyaar u yahay in guddoomiye xisbiga la doorto waxaanan boqolkii boqol aaminsan oo kuga soo hor in sheegay baahda kulmiyaay inaanu kulmiya khilaaf ku gali doonin arinta ee wixii sii dhamaysan doono isagoo midaysan oo shirka iman doona hadii la ilaahdo sidii looga bartay marka inaan taa laga walaa xisbiyada ku soo biiray kulmiye inta uu ku jiray halganka uu kolba doorasho walba ama ka koobad noqonaya ama ka labaad waxaa ka mid ah qaybaha xisbiyadii mar walba guusha aalay nasiibada aalay nasiibkoodu soo bixin waxaa ku soo biiray qayb weyn oo ka mid ah xisbiga hormood markii horeysay iyo asad iyo qayb weyn oo kamid saham iyo ugu dambeyntii ururkii rais oo saaxiib boqolkiiba sideed uu ku soo biiray xisbiga oo xasan gaafaari madaxda ka ahaa xisbiga kulmiye mar walba doorashooyinka ka koowaad ama kalabad ku galay xisbiga kulmiye waxyaalaha ugu muhiimsan waxqabadkii xisbiga ahaan waxaa ka mid ahaa isagoo xisbi mucaarid ah inaanu marna qarannimada
waxa waxyeelaya arabka qayb qaaday inuu ku yimaado mooyaane kulmiye toddoba sanadood oo mucaarid ahaa sideed sanood oo mucaarid ahaa kulmiye mar walba dowladii jirtay wuxuu ku dhaliilayay uu uga lex jeclo badnaa uu isu muujinaya inuu ka lex jeclo badan yahay inuu qarannimada ilaaliyo wixii qarannimada ka xadgudbana uu isagu uga horreeyo wax kastoo dhaca kulmiye markuu mucaaridka ahaa shaqaaqo kasta oo dalka ka dhacda oo nabadgelyada ah hadday tahay somaliland gudaheeda iyo hadday dibada tahayba isaga gurmanayay waxaa tilmaan wanaagsan u ah oo kulmiye roolka ugu adkaa ka qaatiya gobolka ugu weynaa shaqaaqadii beelaha ka dhacday daroor kulmiyaha ugu horreeyey ugana weynaa wax wax ka hadlay kulmiye markuu mucaaridka ahaa mar walba dowladda joogta arrimaha siyaasadda dibadda dowladdaa jeegto mucaarid kulul ku ahaa ku garab taagnaa weligiina kama horumanay kulmiye weligii dowladdii u joogtay maalinna kumuu jaaraj garayn oo kulamuu murmin xafladaha qaranka iyo maalmaha qaranka loo dabaal dego waa taariikhu lahaa isagoo mucaarid adaga waxyaalaha may ah taariikhda la xusi doono ee siyaasiyan aada u adkay waaweynaa kulmiye isagoo mucaarida wuxuu ballan qaaday markay ururo badan ama dad badan codseen in saddex xisbo qure aanay weyn dalkaasina ururo la furo isagoo mucaaridu taageeray siyaasiyiintii lagu xidhayna aada buu ugu dooday xarigoodii inay xaq u leeyihiin in sida la furo ururada oo ay hogaaminayeen maxamed xaashi cilmiye gaboose iyo jamaal caydid markay xabsiga madiine ku jireen xulmiye wuxuu ugu doodayay war hadday dembi kala garanaa lagu haysto hadday ururo furintoo tahayna saddexdan xisbi wuxuu dhaarmaayaane ha la furo markay soo baxeen dowladnimada qabtay xuggaga ogwarshada helada tallaabadii koowaad baa noqotay in ururada la furo uu kaga dhabeeyo maantana wuu taageerayaa ururada inay dagaal galaan maantana tiibu furaya ururada waa la furaya waa mabdiiya sharciya kulmiye koob iyo toban sano sanadkani ayn soconaa yahay uu xukunka hayay toddoba sano iyo shan sannadood oo dambe sanadkii labiy tobnaad u socdo kulmiga tallaabooyinka lagu xusan doonaa waxaa ka mid ah halka uu soo gaadhsiyay koruqaadidda diinta islaamka oo tiir dhexaadka ummadda soomaalida ah idaacadda qur-aanka kulmiyaa furay tartanka qur-aanka kulmiyaa hirgeliyay nationalka tartanka qur-aanka ah ee qaranka lagu qabtana kulmiyaa hirgeliyey diiwaanka sekada kulmiyaa abuuray kulmiya waa waxyaala lagu xusan doono ee lafdhabarta bulshada soomaaliyeed u ah iyo ururada furiidooda kulmiye dhismaha ciidamada darajadooda iyo qalabkooda iyo awooddooda iminka maanta lagu faananaya kulmiyaa kow ku ahaa oo bilaabay ha ilaa haddana wado kulmiya wuxuu ku faanay ku guulaystay in qalab waxa la yidhaahdo adeega bulshada iyo isgaadhsiinta hadday waddo tahay iyo hadday dekan tahay iyo madaata rahayna inuu tallaabo weyn oo caalufma jirto uu kulmiya bilaabay uu dhammayskood inuu wadana kulmiya sameeyey loogmana horreyn haddana isagaa wada shalay diyaarad konton siita konton qof qaada oo fookara ayaa ka degtay garoonka ceeri gaabo ka burcana haddii alla ilaa sanadkan akhris waa dhammaynayna intaas baan idin kusoo koobayaa taariikhda kulmiye waa la iga dambayn doonaa mar labaad hambalyo lahaweynta kulmiye meelay joogtaba hambalyo qaranka somalilan hambalyo somalilan meelay joogtaba waa maalin aanu ku dhaawanayno waa maalin weyn waa maalin taariikh ugu dambayntii waxaynu ducaynaynaa axmed siraayo oo xoogaa hargeeba hayay oo xalay markaan u tagnay aad iyo aad araggiisa jirkiisa uu samaa waanu u ducaynaynaa taariikhdiisana waa ku dhaadanaynaa waananu haynanaa aasaasay xisbigan intii aasaastay iyo takale ka noolba aad baynu ugu hadlaqaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.